أنا حسن الشيخ محمود الله يرى تاريخه الله ولا يقانا الصومالية كما قرقرتمو حكمكم الدورتو وحكم الدورسو وحكم الدورسو اللي مجران لول كان نجا إسكاله دولة إثيوبيا درس كأنها شلون وأو باغني مركر إيه مركر وأو باغينا مصبي حلو إذا مسيه كرو مت كلو كدم بيانا إذا مسيه كرو مت كهرين إذا مصوصين لول كوارد حالتو يو أب يا أبي يا أول لك سوغاري وأنا سي أهانا يا أنا وأنا لغسي شلون دحلني وأنا لغا دحل يا كوكا سيدا بين سيدا سوكالا لغا دحل دتك ولا لها صوماليات اي وقويه صوماليات دقن اي وحقرتك ان دير قرتك او لبو دول صومالي لا دا ايتوبيان ايرلاين ولا ايتوبيان تيليكوم ولا ايتوبيان محنكور هذا قرد مدن لقوم بدلي كرو لما انتو دول اسكو داري لقوم بدلي كرو وحا وقسي عجيب بدا وحيت هاي شركة دا ايتوبيا ايرلاينان وحيد كسينينا دول كانوا واقعدنينا وردول يوم حانكورا ذا الشركة جناسيجد ما قش الشركة ديار ذا أدون كهروس وجرتيو دولدا ووين الله هاي نو بابا أي أو كرتتي أو خساري أو محانكورا حرمي دول خساري ولي أرك أما دول جوري أو مشو كويل تك جور مال كرتتي أما خساري أو دول كانوا فإذا لقوا أيوالو خساري دول كي دول كي لليه دول كوارد حالتو يو أب يا أبي يا أول لك سوغاري وأنا سي أهانا يا أنا وأنا لغسي شلان دحلني وأنا لغا دحلي يا كوكا سيدا بين سيدا سوكالا لغا دحلي ولا ليال دتك ولا لها صوماليات اي وقويق صوماليات دقن اي وحقرتك ان دير قرتك او لبو دول صومالي لا دا ايتوبيان ايرلاين ولا ايتوبيان تيليكوم ولا ايتوبيان محنكور هذا قرد مدن لقوم بدلي كرو لما انتو دول اسكو داري لقوم بدلي كرو dul ka anaga iskale dawladda ethiopia ee dariska anahay shalan waa ugu baaqnay markale markan waa ugu baaqayna musabbih dul idin ma si karo mid kale ka dambeeyna idin ma si karo mid ka horeeyna idin ma soo siin waqti badan iyo idin kaga dhumay waxa taariikh hore oo qadiim ah oo dhig badan iyo maxaan ku raad xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhaxmartay waayo dulkan yaanan si wadin waxa taariikhdaas yaan si wada aan joojino qarniga 22 aad dulama kala boobi karo waliba anagu afrika ama kala boobi karno hadda koorna dulka soomaaliya sidaan u karay soo marto duruufa sidaana mowaqifti aan ka qaadanay meeshan ka taagnay waa la ogyahay maanta meeshi iyo meel ka si xaggeysan ka taagnaa mitir dulka soomaataa ka dulka soomaaliya kamid ah inay baxdo ma ogol raali kamayn aniga xasan sheekh maxamuud aad la yiraa taariikha la wala yaqaan dul soomaaliyad kama gorgortamo xukunkuma doorto wax kuma doorso waxa ku doorsan ima jiraan horan uga maana soo gorgortamin haddana ka gorgortamin kuwa naga dambeeyeen allah ka yaa allah ka hayaan leena inay ka gorgortamaan oo talada allah nooguma dhiibo kuwa dulka soomaaliyad ka gorgortamayaan leena intay doona hal ekaadan meeshii doonaan joogeen ilaahay aan ka baryayna inaan markii horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga soomaaliya bad iyo bari meesha aan ahaade gorgor gelin karo oo masalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax la mid ah ku bedelan karo ama kula riyo karo war xukun qof nagu hayn karta ma leh xukunka ilaaha keena ilaaha qaada dadka soomaaliyadana ka bacdina yaa keeno qaada boqortooyo dhaxaltooya oo aabeen iyo awooyaashin ay xukunka lahayn kumaanan imaanin rabitaanka dadka soomaaliyeedan ku dhimiday berina rabitaanka dadka soomaaliyeedan ku tageyna soomaali waa sidaas waraahow iyo wax beena iyo ajnabiya ay wato iyo ajnabiya kan isiiyey iyo xaggaa layga taageeray iyo xagga war walaalayaal ethiopia idan ma aqoonsa karto aqoonsi idin ma hayso afka waa idin aqoonsan hadday idin dhahdana waxba idin ma taro dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sababaha u noqonina oo taariikhdu xuna ku gelinina war dhulkan waa dhulkii awowayaashii ay diideen naag ajnabi ah inay ku umusho ay diideen waay shalay ya inay ku umusho cunug ajnabi ah inta ku dhasho oo wax ku sheegto ayadoo weliba isticmaalka biliga jooga heshiis uu ku joogay oo ay protectorate waxa afka qalad ugu yiraahdo dhulkan waa idin ilaalinaya ay ahayd waxay doontaba ahaateen
لكن هل ميلو أمام كلها استعمار كاس سيدان أمبا إثيوبيا بدأ أوروبتي برغي أوجوغي إنجريسكو وقويق صومالي سيدان أوروبتي إنجريسكو وديدي داد كان بلانان كاقاضي هشيسان لقالي وهشيني هشيسكي أنقلنا للكود إنان بدهود إنان بحية كميد ماهين رالي أهاد للك الداقسين كاين نغب بحينا أسبابتو نغب بحينا نواقرانينا كوا صوماليا وطرفعينينا برغاسنا طرقل هاي للك بحينا إنو بحو Somali tarahu maatay oo masalix yar yar iyo dana ka dhax aragtay maxaan ku yiraahday cadawga ayaa dhulka qa ayaa dhulka bixisay berigaasna waa aragnay maanta meesha uu joogo inaan qarnay ku ilaaw taran mid kala bixino suurtagal ma waxaan leeyahay dawladda Ethiopia ee dariska aanahay daris wanaag wada noolaansho nabad ku wada noolaansho دانا وذاك إنن دانا وذاكنه دياراً أنا الدوية مصالحة الكويشية مصالح ده إنن قوض عضل كويشين الدياراً أنا مصالح ده أن كويشين إنن أقول كمد معه أو بط كمد معه أو ضل إيادات كمد معه النقي إثيوبيا والقران يا حدود ده نور ده حيسا حدود رسمية معه حتى حدود رسمية أو لغيشي حتى معه marka ishu ma qadiyad maanta taagan ma aha laakiin waa meesha si taagan ta taariikhiyad meesha si joogta adduunyadu waa si midoobaysa waa isku si tagaysa waa naga East Africa community kamid noqonay ee maxaan ku jiraa ganacsi iyo masalixan u galnay laakiin dawladda Soomaaliyana dal Soomaaliya la yiraahdo xor ah oo madax banaan oo gob ah ayaana masalixan isku darsanay masalixan isku jirna laakiin anaga dalkeena dal Soomaaliya la yiraahdo waa gob waa noogoon dastuurkeena leenahay waxeena dhaqankan ku heshiinay sida uu noolaanayna leenahay masarixda dhaqaale iyo adduunyada iyo waxna waa isku darsanay sanadkii la soo dhaafay oo East Africa aan ku biireenay boqol qof oo dad ku dhawaa Soomaaliya ayaa nagu sheeshiga wad haajoodkaas ka qayb galay Soomaaliya siday uga mid noqonay suuqas